halkan waxay ka mid tahay daawadayaal goobaha inta badan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka akhyaarta ah ee odayaasha ay isugu yimaadaan iyagoo halkan ka qaata ama ku cabashaha laga sahabmiyey ama lagu sameeyey dhuxusha oo ah geed la angajiyey isla markaana dabka lagu shiday waxa ay dadka halkan inta badan ku cabaan shaah caano geel laga sameeyey ama lagu sameeyey si kalaba haddii aanu idhaahdo oo ay inta badan dadku ka doorbidaan shaaha lagu sameeyo mashiinta halkan waxaa isugu yimaada inta badan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka akhyaarta ah oo magaalada qaybaheeda kala duwan xaafadaheeda ku kala nool iyagoo halkan shaaha u soo doonta meesha shaaha fiican baa lagu kariyaa galab walbaanugu casarkii baan imaandaa shaaha caano geel lagu daray oo cajiib aanu ka cabnaa magaaladu aad bay ugu xidhan tahay yaa waxaa shaaha laga yaabay baa laga helaa kana ka wanaagsan shaaha dhuxusha lagu kariya ka wanaagsan mishiinka lagu kariyo wuxuu kaga duwan yahay dee shaahan dhuxul baa lagu kariyo weligeennana dhuxul baanu wax ku karsan jirin mishiinadan waa wax annaga nagu cusub ma garanayno annagu dhuxushaanu aaminsanna iyo qoryaha ma naqaano mishiinka macnihiisa anigu kulay ma garanayo marka insha allah waa dhalinyaro aad u aaminaysa oo shaqaysanaysa dhihi karaa marka insha allah waxaan leenahay aan magaalada jijiga mid waa ismacaani saa naga soo carabal soo carab saan u fadhiyay baan daalay wallahi billahi iyagana waxaan leenahay yaa horo socdaan lahay insha allahu taala halkan waxaan ugu talagalay walaal dhalinyarada inay isku timaado shaaha ku cabto run ahaantii loo wada yimaada dhalinyaradu halkan shaaha aad uga cabaan ilaa waxaan furaa lixda subaxnimo ilaa iyo salaad cashaa kadib saaman oo rabitaasmaqaaxyaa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 
waxaa soo muuqda shaqada soo wada doontaan asalkii iyo aroortii horay loo yimaada.